مشرح مدحوينة عبد الرحمن محمد عبد الله عره وحو شيغينا اني مدحوينها السومال لانا قونسنا دونين مركا يدما تبو يدي مدحليت كيس الشرعي لدورتي موسى وحلي وكرر سنية أنا أقول نوحا الله أنه حق ملي هدينا تكرسته وين الدور الشدي قبطة هدي أي دور الشدو صدحية طبك نوفمبر قبل سومي ويدنا كما قونسنين مدحويني وهذا ركتان مدحوينها يوسير كيس داخلية يوسير هذا كلبا يو كعل علينية دور شدة تصوح الرئيس وقتية دور شدة يو كل شيء جي وهذا ركتاي إن موسى يوسير ديسي إن غرابين كوميشن كي شقادي كوميشن كان يو هيان maysu eeg yihiin ayaamo gaarhiga wuxuu yiri hadaan guu kuu kordhaa gabow mooyee ku tarin garaad iyo waayo arag ilayn wax ma dhaantid geed sanadadii qadhaadha ee kulmiye iyo maanta maysu eeg yihiin waa nasiib darraa إن جدكي قد حبضنا موسى صومري ما أنت نو تاجين يحي إن شاء الله يدو تيسي كفضوط أيينو كجد بدونه سومالي لان وحي مدنيد إن أشد ولد دمو إنور رميسا فجو ينكي يهيك سيجي نرورة ين معدو كبوحدي سومالي لان وحي مدنتاي دولة نمو iyo xukun meerta ah oo la wada leeyahay loo wada siman yahay ina wada deeqa oo aan la isku faquuqin Somaliland ma mudna in qof kaliya ka dhigto shaar uu isagu tasho way ka weyn tahay Somaliland mana mudna inaan ogolaano inaynu qaadno jidkii dictatorkii halganka dheer lala galay aniga xisbigayga iyo shakhsi ahaantaydaba waxaan u taaganahay wada jirka midnimada wax wada lahaanshaha iyo horumarka Somaliland dad iyo dalba mana ihiin nin raba inuu kursiga ku fuulo tartan la'aan iyo jujuub waxaan si ahay nin sanduuqii tartanka doorashada loo diidan yahay ore waran tartanay sanduuqii noo dhig wakiil aan caga boodka wada gelinay xitaa in boodka caga la wada geliyo ma ogola gacmaha waxaan leeyahay adama wiil xisaabtiina ma baabiinaya sanduuqna dhigin maayo ninku yidhi sinaan mayno isna diisa rentiisa musharax ayaa hoosta ka xariiqay jawigii kulanka ay la yeesheen مدحوينها سومال لان حسبية ذا معارض كو كتل ما مي كولان كي أفريا لغاتن كبشا أي هجان كأحزاب تا معارض كاهي كولا كولمين موسى بيحي كولان كاس ونتيجة ديسة أي شعب يقلو وداقين مركان كصوب حناي لبدا قدومية لبدا حسب معارض رئيس العالي حسين يحرس على حاجة حسن كل كاس وكل صورة ما ضي صف كرد الآن هي نتيجة الآن أحزاب تمعارض كاه نيدونا قبل تجين وحين وضبط أبوهم سناء كره الليين موسى وحكم دها in heshiis laga gaaro yees afkarad ama qorshaha doorashada ama road map-ka madaxtooyada doorashada qorsheysan 13 November in komishanka qaranka oo xudun u ah qabashada doorashooyinka faragelinta laga daayo lana buuxiyo xubnaha ka dhiman
baarista iyo gudiyada laga joojiyo diiwaangelinta la bilaabo agaasimaha guud in la xayeysiiyo lagana bedelo xubinta shaqaalaha madaxtooyada ah ee uu soo magacaabay isagu si loo ilaaliyo madax bannaanida Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Kulanka waxaa nooga soo baxay midabkii dhabta ahaa ee Muuse Biixi. Waa Ilaahay Mahdi in midabkiisa dhabta ay soo baxo iyadoo muddadii doorashada madaxtooyada 13 November muddo badani ka hadhay. Waxaan u tagnay madaxweyne odaytinimadii dhaqankii laha jeclo dastuurkii iyo shuruucdii dalka intiiba meel iska dhigay rabana una muuqato inuu helo maalmo xaaraan ah oo xukunka ku sii waaro taasina ma suurtageliso. Axsaabta qaranku waxay u tageen madaxtooyada in muranka doorashada murannada sharci iyo siyaasadeed la soo afjaro. Doodo dhaadheer kadib kulankaas waxaan kala soo noqonay hungo iyo gacmo maran. Muuse wuxuu ekaa nin awooddii qaranka dastuurka iyo shuruucda dalka tunka ku qaatay albaabkii doorashooyinka iyo wada hadalkana qufulkii ugu weynaa ku dhuftay mana jirto sabab xisaabtu ugu noqnoqoto haddii aan mowqifkiisa waxba iska bedelin. Waxaa noo muuqatay in Muuse nasakhay xididadana u siibay dastuurka iyo xeerarka dhaqangalka ee dalka. Waxa uu leeyahay sidii aan doono baan ka yeelayaa doorashooyinka, tii aan doono baan soo hormarinayaa, tii aan doonana dib baan u dhigayaa aniga oon eegin dastuur jideeyey ama xeer jideeyey. Waxa uu leeyahay axsaabta qaranka waan baabiinayaa muddada jiritaankooda sharciga ahna ee 10 sano ahna waan soo yareynayaa. Waxay noqonayaan ururo taas oo aan sharcina ahayn, suurtagalna ahayn, awoodnaanu lahayn. Waxa uu leeyahay waxaan soo hormarinayaa doorashada ururada iyo axsaabta aan xeerkoodii weli la samayn. Annana waxaan leenahay oo aanu ku celcelinaynaa ma jirto doorasho ka horreyn karta ta madaxtooyada ee 13 November 2020. Axsaabta mucaaradka ahi waxay Muuse soo jeediyeen sidaan xagga horena ku soo sheegay in komishanka la daayo si doorashadu u qabsanto, shaqadooda loo fasaxo, diiwaangelinta loo fasaxo, agaasimaha guudna laga bedelo. Waxaa kaloo ku celinaynaa guddiyadaas guddiga baadhista u saaray waa guddi xisbiyeysan oo xisbi keliya ah, mana aha guddi dhexdhexaad ah. Hanti dhowrka guud ee dhowr jeer la sheegay inuu komishanka tegey ama baadhay xaq uu leeyahay inuu baadho, laakiin Oktoobar sanadkii hore ayuu hanti dhowrku baadhay komishanka. Bil lama laba bilood kadibna wuu soo celiyay baadhistii, waanu fasaxay, waxaanu fasaxay dhammaan xisaabihii, wuxuu fasaxay inay shaqadooda qabtaan, taasoo calaamad ahayd inaan waxba lagu helin. Waa nasiib darro ah in maalintii isbeddelka ay sameeyeen ay guddoomiyaha bedeleen, in orditkii fasaxay uu waraaqii dib u qaatay. Orditkana waxaanu leenahay haddaad markii hore fasaxday
عبدالرحمن محمد عبد الله عرو وحا وشيغي ان اساق يتاقيرياشي سباني حباد يهو سيدان بلسا ايدونيان ان اي ساميان تلابوين او شيغي ان اي مدحوينها اي حكومة دي سو لوغو سو علين اي شرعيقا ودن كا دلن يردن او قباقي ان اي عيدما دا امان كو هدي اي كوردان رصاص شرعي دار رايس كل ديغان اسلامار كان عيد فالكاسي جيس التلقي ساسي دونو هذا الالماني دو دلن يردا أنا الله هذا يا أخويدي، لأن يرادوا جماعة معين إنه هو بسواقاتهم، أنا هو مسجد، ما ده حس بيقول هو مسجد، لأن يرادوا أنا جماعة نا معين إنه هو بسواقاتهم، لكن هو هنقول بعنا، إن مركايا وهي حق أوليين أي فلين يا، الدستور كسي، إن هدي عيدكم. سحق دراء مشرع دراء ورصاص وغفره أي السودقان ما أنت نوح أن لاي هاي السودقان لما شعبك السمال الله وانا نقول غوري مسجد كسوري يدي إنه يجدونا كاسين الدين بيبو لكل مدونا حكور إذا قفا رصاصي دين وهو بسجد ما علم بعل حكور مدونا والله قصاصي دونا وهو دين بيجيشتي ولا ليال باغان جيدينيو تاغيرياشا هي عده جعل نبضه هي شرعيته هي دورشوينكا هي نبتغليه سومالاندا غارهان تاغيرياشا حزبiga wadani markasti joogan anaga u marayna dariiqa sharciiga si loogu soo dabaalo looguna soo celiyo muuse iyo xukuumadiisa طريقي دورشوينك أو كل أحدي لونا قبته دورشدي مدحتوية ده صدق هي طبعا كان نوفمبر وعن تاجر ياش حسبك وطني هي لما شعبك سومالي لاند انتو ده نبضة هي ديمقراطية ده تعالوا جوا باقيا انا يودي يا رجروبان انا يموتيان درين كوده annaga ummari doona tariiqda dastuuriga dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland siiyay muwaadiniinta si muuse iyo xukuumadiisa sharciiga loogu soo dabaalo waxaan in badan ka dignay in laga hortago marxaladan aan maanta soo gaarnay ama marayno xisaabta mucaaradka ah golayaasha qaranka waraaq way qoreen muddo dheer ka hor way xaaladda kaga digayeen soo saata ee maanta timid walaalayaal waxay soo dhaaftay xilligii indhaha laga qarsanayay godka madow ee muuse Soomaaliland ku riday waxaa lagama maarmaan ah in nabadda iyo wadajirka iyo wada lahaanshaha la difaaco waxaa lagama maarmaan ah in la difaaco dowladnimada inaga dhaxaysa aynu wada lahayn muuse ka hor muuse kadibna aynu wada yeelan doono waxay nagu waajibaa inaan Soomaaliland ka difaacno kaliyi taliya damacsan inuu xoog ku haysto kuna xukumo dalka waxay nagu waajibaa inaan ka hortagno doorista guracan uu muuse doonayo inuu kursiga kaga dhigto boqortooyo walaalayaal ummadaha marka ay sameysto diktatooriyadu ama bilowga diktatooriyada ee dal kasta wuxuu horseedaa burburka ummadda waxaan xusayaa in xubnihii shari la dhaariyay ee gudida ururada xisaabta iyo ururada aanay sharciyadoodu dhammaystirayn sida sharciga ku qoran sida garyaqaano madax bannaani ilaa shalayto ay sheegayeen oo meel kasta kala jooga marka guddigu
waxay ku dhameystirmayaan marka soo dhameystirmo waxaanay hawshooda bilaabayaan marka ay soo dhameystirmaan. Waxaan ugu baaqaynaa baaqa koowaad laba baaq baan halkan ka soo jeediyo. Baaqa koowaad shacabiga Soomaaliyeed baan soo jeedinayaa. Waxaan ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee shacabka gudaha iyo dibad, aqoonyahan, madax dhaqameed, ganacsatada, haweenka, dhalinyarada, saxaafadda iyo qof kasta oo xilkas ah in meel looga soo wada jeesto badbaadinta nabadda, wadajirka, wax wada la'aanshaha, qoriisu dhiibka talada iyo sidii loo heli lahaa Soomaaliland aynu wada difaacno, aynu wada leenahay, kuna soo celinno xukuumadda jidkii doorashada. Cabdiraxmaan Abdillaahi Fantastige, Ariel TV, Hargeysa.